markii la weydiiyey ee la yidhi canugtan saqiirta maxaa saas ugu gashay oo aad sanka iyo dhegaha aad mar walba ugu shubi jirta waxyaabaha xasharaadka ama xashiishka ah, maxay ku jawaabtay ayaad isleedahay sababta ay saqiirtan yartaa oo aan dembiga lahayn oo ilmaha ee ninkeed uu dhalay aysaan dhan ugu ciqaabayso? Waxaa lagu sheegay inay tahay hal kelmad oo keliya. Maxay kula tahay ayaad isleedahay kelmaddaas? maxayse mutaysatay naagtan gabadha yartahay saqiirtaa saas u gashay? waan qadsadayna maanta, balaan isla aragno. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. kusoo dhawow jalkayga ayaan goob doon. waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. fadlan haddaa igu cusub tahay subscrib ii saar, ka mid noqo asxaabtayda, haddaa hore iila joogtana like ii saar. waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran jannalkayga meel kastoo ku sugantihiin. waxaan ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. asxaabta cusub ee kusoo biirtay jannalkaygana waxaan lahay gacmo furan kusoo dhawaada. jannalku waa jannalkiina. waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay waxaa jirayaa la dhahay nin ay ka dhimatay xaaskiisii. soo ninkaasi waxaa uu kasoo jeedaayaa la dhahay waddan ka mid ah waddamada carabta. ninkan waxaa la dhahay xaaskiisii waxay uga dhimatay hal gabar oo markaasi ay u dhashay. den waxaa la dhahay gabadhiisii markay gaartay ayaa la dhahay 3 sano meelahaas. waxaa la dhahay ninkan wuxuu guursaday xaas labaad, geeridii xaaskiisiina ay kasoo wareegatay adigu 2 sano iyo meelahaas. den markuu xaaskii guursaday wuxuu u keensaday ayaa la dhahay gabadhiisii oo markaasi uu arkaya inay hooyo u noqoto. kabacdi marka waxaa dhacday markii uu ninkani gabadhan ay isguursadeen oo arooskii ay ka baxeen, wuxuu dhahay gabadhan inaa ii hay sidaan rabaa oo hooyo u noqotid. waxay tiri okay, waan u noqon doonaa sida hooyadeed oo kalean, yacni aan u tarbiyeyn doonaa sida hooyadeed oo kale u noqon doonaa, ilaa ninkii iska gaday soomaaha. den marka waxaa dhacday ninkii maalmaha kamid a soo markaasi shaqada kasoo laabtay inuu arkay subxaanallah gabadhii oo ayada dhan cabsanayso oo ay ka muuqato yacni qof aan hadli karin. den wuxuu isku dayay bal gabadhiisa wax ku dhacay inuu weydiiyo, laakiin gabadhan mar walba ma sheegi karto waxa ku dhacay mar walba. laakiin ninkan markuu shaqo tago uu shaqada kasoo laabto wuxuu yacni arkaa gabadhiisii oo murugsan, gabadhiisii oo cabsi ay ka muuqato. maalinkii dambe wuxuu isku dayay inuu gabadhii bannaanka ula baxo uu su-aalo weydiiyo, laakiin nasiib darro gabadhan waxba ma u sheegayso. den marka waxaa dhacday maalinkii dambe wuxuu isku dayay adigu markuu arkay inay gabadhii waxba sheegayn uu cabsanayso oo wuxuu suubiyey kaamiro wuxuu ugu xiray guriga qaybo ka mid ah meelaha ay u badan tahay. saa muxuu arkaa isleedaha wuxuu arkay subxaanallah naagtan oo gabadhii ku shaqaysanayso oo canug 3 sano jirta, yacni waa ilmo yar oo wax walba u diraysa guriga ayada 2 lugood intay isku saarata taleefon ku sheekeynaysa. bacdee ninkan nin aqli badan u ahaaye wuu usii yacni wuu sii sugay, haddana maalin kale kaamiradii uu shitay shaqadiisii uu aaday. subxaanallah haddana wuxuu soo noqday naagtan oo gabadhii sanka wax uga guraysa, yacni sanka iyo dhegaha iyada wax uga shubaysa. den marka ninkan isla maalinkaasbo naagtii waxba kumau dhihin gabadhii uu dhakhtar geystay. markuu dhakhtar geystay saa gabadhii waxaa la dhahay gabadha sanka iyo dhegaha waxay ugu shubi jirtaba xasharaad. den naagtii uu soo laabtay inuu diluu damcay, markaas wuxuu dhahay maxaa kuu geeyey, maxay taa sababta aad canugtaan yacni saas u yeeshay, yacni adigaan idaawanaya maxay kula tahay isleeda sababta ay naagtan canugta saqiirta waxaas ugu shubtay ama saas u yeeshay? waxay tiri mar walba waxaan dhihi jiray tiri hooyo ii dheh, laakiin erayga hooyo waan ka waayayay tiri, saas darteedan waxaan o dhan u suubiyey. bacdee ninkii naagtii meeshii uu ku dalaaqay waxaa la dhahay naagtiina sidii xabsi ku gashay, xabsigii dhexdiisii ayayna ku waalatay. sababta qisadan aan idinkula wadaagayana waxay tahay inaad ka feejignaatiin waa raggu, ragga inay ka feejignaadaan naagta aad qabtid inaysan ilmahaaga u roonayn. eedda waxaa la yiri eedda waa arxanlaay. aniga waxaan qiso xaqiiqo ah ku arkay. qisadan hadda idiin sheegayo waa qiso waddama carabta ka dhacday, laakiin waxaan indhahayga saaray oo arkay naag ilmaha oo markaas ninkeeda uu dhalay way dilee saq dhexo habeenimay ku shaqaysanee, yacni waxaad isleedahay naxariista xaggee ka aaday ilaa markii dambe ilaahay ciqaab uga dhigay inay ilmaheedii canug ka mid ah uu meel balkoono ah kasoo dhacay. soo ilaahay ciqaabtiisa horta waa la arkaa, laakiin waxaan ragga uga digaya waxay tahay inaadan
xaaskaaga haddii ay ku jeceshahay haddii ay ku jeclayn ba aadan u fahmin inay ilmahaagana jeceshahay. Sitan kale waxaa wanaagsan mar walbo ilmaha iyo hooyadoodu inay isku dhaafo. Haday duruufta ka badi weysana waxaan kugula dardaarmayaa inaad feejignaatid, inaad ilmahaaga aadan ku aaminin naagtan. Hadda naagtan waxaa la dhahay keliya wixii cunugtan ku ciqaabaysay inay tiraahdo keliya hooyo hooyo bas ileh, laakiin ilaahay ciqaabteedu wuu tusay, xabsiyay mutaysatay. Markii dambena waxaa la dhahay way waalataba ayadii dhan. Ilaahay aan ka magangelaynaa. Soo qisadan yartaa waxaa idinkula wadaaga waxay tahay inay cibro qaadasho u noqoto naagaha, yacni ninkooda war gabarhay haba qabanba haddii aad cunug saqiir rafaadin doonti ninkan hadduu ilmahan kuu keeno ma hayn kara dhe awood ma ulihi dha, laakiin cunug saqiir ah oo aan dembi gelin ha ciqaabin. Subxaan allah, wallaahi waxaa jira dumar badan oo saas ku dhaqmo, laakiin maalin unba ciqaabteeda kasoo baxaysaa. Soo qisadan waxaan rabaa inaan halkaas kusoo gebagabeeyo. Haddii aad ka heshana like-ta ugu dadaal, sidoo kalena wixii aragtidaada ah igulu reeb qaybta commentiga. Waana ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.